قريبة قريبة قريبة. صندوقهم. Well, ما أنت مريحان وحيك أنت كدقة. هوبكي قوش عاد الله وقبطي سدح تبان كيس بيق عانتا كدقة. قف ما أنت عاود واق كنور. أما بربل كنور وأن قرش أما شوترة. آكي. إلا يدو كوسم يقولي هي الرصاص أن ما أنت هيسم ويري. صدح بابور بوحدو عند ميليالا او هوب وبدن وساري هي شلكيال سوغج الى هي دكوسم يوغل هي بيكاين الى هي دكوسم يوغل هي قرغان ليراها شام شوتر صدح كل او شام شوتر ما انت غانت مريحان بي كجيره كان ربا وخي ما انت عبد واق يا بلن بل دخلده كدعي ان ان ايدين فافاهيان ربا صدح دي بابور هورتو وافارو مانتا المها يركا اي سقيركا اي عبود واختوغا قربو هايستا هوب مانتا واللغن نولادا وحان رباينان ايدين شاوا بابورتا الميشي اي كي يمادين عدي وذيتي دقال كي دعاي مانتا قسارها كرنا شاي ايو حال كديغا ندي لغود دراي اي بابورتي حال قودي ما ايدي هيا وحان ايدين كعود سنة يانا نوقال كان نوسي شير كريسان لك تلد عدان هداد يوتيوب كان نقدا وين السنة سودو وين هرت الصدح لي بابور بوافار قصك حد ودي بموقته وحلا لو يهوب كتشري والله اللي قيستي مريحان بانا قعنت كل دقاي مريحان بانا فرتي ما انت ويلك مريحان ايش يوتيوب انشركا عاوي وقت شوغا سجال قري يدور يوتيوب قري ولي ونوع والبر ما انت والله نوراضي صدح لي بابورنا او شراعنا او عكا مريي ان والله بلا قيستي ان دغال ادق با كدعي ان شيل مدو او بابورتا لو بلا قيستي يا بابورتا لها حقيس السعوديه بابورتا ايتوبيا كي يمادين هوبك سيدي ايتوبيا انا هوبك لا كيناي وحانا لو ودي او لها ليبان سلو وحانا بابورتا ايو سعودين غوبل كمدو او وحا لا دونايي in beesha daarood ee gobolka mudug degan in lagu dhameeyo gaar ahaan leelkase iyo majeerteen waxaan leeyahay leelkase iyo majeerteen noo mahad celiya hubka maanta aad u soo gudbilaha wallahi wax badan rag badan baan dhiman lahaa hubka maanta meesha saarna wariwariga ma waa aragtay 300 oo shaama shuutar baabuur ay saarantahay muwaar baabuur walba 300 oo shaama shuutar ba saarna shaama shuutar ma taqaan waa qoriga diirada leh oo qofka oo meel fog jooga lagu toogan jiray sodonka sano soo socda mareexan hub uma baahna sodonka sano oo soo socda mareexan hub uma baahna marka waxaan rabaa baabuurtan meeshii ay ka yimaadeen baa dadku isweydiinayaan baabuurtan horta Itoobiya ka yimaadeen xayba gobolka la soo galiyay magaalada la yiraahdo Balanbal bay yimaadeen dadka Balanbal waxaa loo sheegay baabuurtan inay barandho wado oo ay ka yimaadeen Itoobiya ay ka keeneen baradho oo ay dhinacaas iyo caawid waa ku socoto saaka salaadii markii magaalada laga soo kaxeeyay oo baabuurtu ay ka soo baxeen yaa waxaa la arkay ciidamada nabad sugida oo baabuurta hareer socda reer Balanbal waa isfiirsheen waxaa la yiri Alla ilaahay nabad sugidi baradho ma waardiyeyse baabuurtan hubbaa ku jira waa la iswacwacay waa la isogaaday laba baabuur laba baabuur oo niman reer siyaada ay wataan baan Balanbal ka soo daba galay meesha la yiraahdo Shiile Madow yey ku qabteen oo ku istaajiyeen nimankii reer siyaada nimankii waday ee nabad sugida ahaa iyo wiilashii reer siyaada ee Balanbal ka soo daba galay baabuurtan israsaasayn baa dhexmadhay israsaasayntaa markii ay dhexmadhay oo qolada reer siyaada uu wiil ka geeriyooday ayagana nin taliya uu ka dhintay reer siyaadkii waxay u soo cidirsadeen ee magaalada Caabud waa oo meesha baabuurta lagu hayo aan ka fageyn mareexankii joogay iyo ilaa laandheer mareexan ilaa we iyo luglaawe mareexankii aagaa joogay oo dhan mid walba meeshiisu ka soo dhaqaaq habadii baa bilaabatay habadii markii ay muddo socotay nimankii nabad sugida ahaa ee doonayay inay baabuurta gudbistaan waa la leefay rag badanna waa laga laayay baabuurtina waa lagala wareegay baabuurtii mareexankii meesha tagay baa qaniweystay oo ka noolaaday haddii aan dhimashada galo iyo qasaaraha ka dhashay dagaalkii nabad sugida iyo mareexan dhex maray
dhinaca reexan waxa ka dhintay afar nin oo laba reesiyaa tahay mid reeshar maake hoobla ah iyo nin kaloo ciddiisa aan weli la ii sheegin dhinaca nabadsugidaana waxaa ka dhintay toban nin oo la ii sheegay inuu ku jiro nin sacada oo sargaala oo faysal la yidhaahdo oo liibaan shulq ay isku dhag yihiin oo lacaga lasoo siiyey oo ciidankan watay baa ku geeriyooday ninka galmudug burburinayo oo bulshada iska hor keenayo oo lacagtiisa hubka ku gadayo inuu yahay liibaan shulq oo maanta fashilmay shalaan idiin sheegay mareexaanow cadowga reer galmudug waa ninkaah waa ninka doonayo inuu mareexaan isku diro waa ninka doonayo reer galmudug inuu isku diro asagoo qoorqoor ku xumaynay ninka hubka candhameelayaasha hubka galmudug keenayo socolaad ma huriyeen sacad iyo saleebaan iyo cayr iyo diru hadday hubka maanta la qabtay ay heli lahaayeen baabuurta maanta la qabtay mid wuxuu u waday oo ka iibsanayay liibaan shuluq nimanka la yidhaahdo dirta labana waxay u socdeen gobolka mudug oo sacad buu rabay inuu maaragtay ku hubeeyo si ay leelkase iyo majeerteen oola dagaalaan baabuurta horta saddex bay ahaayeen laba baabuur waxaa saarnaa qoryaha shaamashuutirka loo yaqaano oo diiradda leh iyo aakayaal cusub baa saarnaa iyo rasaas baa saarnaa baabuurka saddexaadna waxaa saarnaa qoryo waaweyn oo dhashiikayaal sakaawe ilaahay adduu kuu sama ogol yahay suugag suugag badeedka suugagtan la yidhaahdo etoobiya iyo suudaan iyo laga keeno oo dhinaca etoobiya iyo laga soo gaday baa saarnaa maanta waxaan u malaynayaa suugagga iyo dhashiikayaasha iyo shilkayaasha ay mareexaan qabsadeen saddex boqol kor waa u dhaafayaan qoryahan shaamashuutarada oo diiradda leh oo qoryihii la doonayay oo dadka lagu dhammayn jiray ah oo soomaaliyaba qariibka ku ahaa keli ah yaa maanta mareexan wuxuu ka helay saddex boqol oo qori oo shaamashuutara hub la arkay iyo hub la maqlay maaha wax maanta la furtay rasaasna maanta waxaan arkay gabdho mareexaan oo wata boorsooyin yaryara oo biro ah oo rasaasu ay ka buuxdo oo qurux badan waxaad moodaysaa inay ku xaragoonayaan oo boorsooyinkii gabdhaha ay yihiin laakiin waa rasaas maanta dumarkii mareexaan maxaa waa hubaysan yihiin waa la noolaaday waxaan leeyahay beesha mareexaan iyo dhallinyaradii baabuurta qarimaysatay oo gacanta ku dhigtay waa u mahad celinayaa guulaystaan leeyahay sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa horta qolo walba anugu waxaan jeclahay inaan libintooda siiyo guusha iyo hubkaa in maanta mareexan qarimaysto waxaa ka dambeeyey wiilashii reer siyaad aniguna waxaan jeclaa qolo walba inaan libintooda siiyo sidaan horeyba idin kugu sheegayay si beri qolo walba ay u dhiirato tilaabo cusub ay u samayso waxaan leeyahay wiilashii reer siyaad ee baabuurtaa fashiliyey ee iyagu shiilamadow ku qabtay ee ilaa balanbal soo daba socday oo maaragtay rag ooga dhintay waxaan leeyahay guulaysta qariimadii keligii miinaan qaadan laakiin mareexaan oo dhan iyo daarood oo dhan baad badbaadiseen waxaad badbaadiseen leelkase iyo majeerteen waxaad badbaadiseen mareexaan waxaad qalbada jabiseen sacad iyo nimankii hawiye ee duulaanka ku ahaa jiicboor iyo dhulka leelkase waxaan leeyahay guulaysta haddaan wiilasha reesiyaad ayse sheegi lahayn oo ise soo dabageli lahayn dee mareexaan ma ogaadeen iyagaa sheegay iyagaa xabadda ku bilaabay iyagaa mareexaan u yeertay iyagaa fashiliyey qorshahaas waxaan leeyahay guulaysta jaallayaal beerka idinka ogsooni waxaan leeyahay jifo walba oo mareexaan sidaasoo kale aan laydinka rabaa sidaasoo kale baa la idinka rabaa baabuurtan mar kastay meesha maraan mar kastay maraan maalin walba waxaa la dhahaa baradhaysidaa baabuurtan maalin kastay maraan maalin kasta baabuurtan shiraacan oo la leeyahay baradhay sidaan iyo xaggay sidaan hubbay etoobiya ka sidaan war baabuur walba oo shiraacan hala baa oo hala ogaado oo baabuurtan odayaashan xunxunka ah oo lacagaha la siinayo oo iyo ciidamada nabadsugidda oo la laaluushayo oo tuugada mareexaan oo iska dhiciya iska dhiciya qof laaluush qaatay oo raba inuu maanta mareexaan dibin daabiyeeyo mareexaan kama dhalan ee shan xabadooha lagu dhufto warjaallayaal muuqaalkan sii sheergareeya guulaysta meel walba aad joogtaan